madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo tegay dalka eritreya ayaa waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa dalkaasi. warbixintan waxaa inoo diyaariyey yuusuf cabdish. madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka degay magaalada asmara ee caasimada dalka eritreya isagoo halkaasi shir gaara kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi eritreya asiyas afaweki. madaxweyne afaweki ayaa uga hortegay garoonka diyaaradaha wafdiga hogaaminaya madaxweynaha soomaaliya isagoo halkaasina laga soo gelbiyey. intaa kadib ayay kulan yeesheen mas-uuliyiintan iyadoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen. ayaa haddana la sheegay in madaxdu ay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka ka dhexeeya labada waddan iyo sidii loo samayn lahaa iskaashi dhaqaale iyo ammaan. waxaana madaxweynaha ka hor socdaalkiisa asmara uu ka yimid magaalada kaahira halkaas oo uga soo qayb galay shir looga hadlayay rabshadaha ka dhacaya dalka suudaan. 13-kii bishii diseembar sanadkii hore 2018 ayay ahayd markii magaalada muqdisho uu booqasho ku tegay madaxweynaha dalka eritreya asiyas afaweki, waxaana taasi ka dambeysay markii uu casuumaad u fidiyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo. ugu dambeynna madaxweynaha waddanka ayaa dib ugu laabtay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya kadib booqashooyinkii kala duwanaa ee uu ku tegay magaalooyinka kaahira iyo asmara ee masar iyo eritreya. yuusuf cabdishire, wararka telefishinka raadiyo SBC, boosaaso.